مثلا والدك يقولي حقيسي وافي عن طاي يقولي حقيسي وافي عن طاي اوكي سوف في عمو صباح دي ارورتي كصباح يا قولي ننفي عنا واي هاي سكول بالقية سكول كان لقية ما اهمد لما يستيريا او سي وضيا مسؤولية دي آبها يهويد قريقة كهيين معها مثلا يوحو نغانا يا ميتك السهر كده انتي ايدي سيين ايو دميني انتي ايدي سيين ايو حالي سهر سيين يا شالي ايو انتو برسو قاتابو صلن كجيني ابر سواهو صن نغانا زيرة تاغن عنو وضان دانس يا والاقا صور دقاي وح الله لو يحاكو شبطي والاقا صور شبطي وحكى له سيدر بيأدي مركب بيأدينا نفس الشيء يضنا وحي أديكو كل رئيسي بيأدينا كل رئيس كساريس مناغو بطونيس ما قرانا يتربية داس يعني هدان صورة داسا أسدوه إن والدين تو أي فهمي كريان يعني وحانو منا يعني أدو موقع تصور كساسا إنو أدو موقع نايو بالمثال تصالة مركان كسو قاضو مثلا إن إنك واقع نقول كني تجني أرضي مركو قريش كسو بحه صباح دينا مركا أو هذا سكول كا وتجي يا إسلا بيأد يوضعي وحبذا أن كفه جي ماشي وكي مساك كسو بح إيش مساك وكسو بحي oo gurigi aabihiis iyo hooyadiis aha af Soomaali bay kula hadlayeen waa u sheekeynayeen diin bay u sheekeynayeen dad muslimay ahaayeen saaka waxa la yaabay inuu soo tukaday duhurkiina inuu iskoolkii ku tukado xaaladii inay maaratay isu eegtahay mutashabih ay tahay yaani maaratay marka way iskabaysa mawjada way iskabaysa oo odagii macallinkiisi wuxuu leeyahay qum lil muallim limi يا وقيه وفيه تبجيلا كاد المعلم أن يكون الرسول ما قرته معلم كوحو كسكتين الرسول نوذي معلم كو استاك معلم كاحتراق معلم كقدري واكو كاس يا معلم كوحو حرن يا والد كاكدن بي ها هو يضا باري أنقو أبها باري أنقو كذا يا واكو كاس صا صا مركا وحو اسلام ميستريا موجد ايشو كيمي شدك مركو صومرو marku hadu xogaa saa u leexdo in adeerkiisa arkaayo oday meesha maraya arkaayo wadaad meesha socda arkaayo marka isulee wariya warso in hebel ma wariya war maxaa meesha u ciyaarisa maxaa ku dhigay halkan bax wariya hor tag xafadi aad maxaa meesha u ciyaarisa saadi ka soo gala kada yaani bay adi marka shaariciina waa dhameystir weey waa dhameystiraya marka waa iska milayaan bay adi iyo gurigi iyo skoolki iyo macallinki سكمل به وحوضان انت بضن واجرتا ما هي اناني قلب لهين قلبات بضن باجري سكولا داني ايو حيني ايو لكن ستيل وبلشو مسلين اهو كل جيد صومالي اهو دل كذي يقول كذي جوك توي او جيدا او اسلام كوا دا بدوليس ساسا مركا اتكو سوكرتين ادنكو كوالدين اهان وادكو سوكرتين ادنكو او درين كينا اسلام نمو ايو درين كينا صومالي نمو udisma iyo korayo maalinba maalinta ka dambaysa ya iskoolki marka aad tagto waxa lagu dhigayaa taariikhdii daraawishta taariikhdii kala shaarif eesh halaga sheekeynaya xud guray maxaa abdullah xasan iyo suugaanta waxa lagu dhigayaa hayeh qamaan bulxan iyo calduux iyo hebel iyo sayid maxamed abdullah xasan gabayadoodii iyo sheekada marka laga sheekeyo geeli iyo arigi iyo waxa lagaaga sheekeynaya iyo baadiyaha sidii loogu noolaa tusaaleyaal marka la soo qaato waxa lagu soo qaadanayaa يعني ماركتي مقدشو ماركا هرجيسا كسمايو بوساسو ماركتي ساسا لغوصو قادنا يا موجودة يحاوي ماركا أدي قوة فكر كاغي أردي سعاد كاسو تغي مسكح لي سيماشي كمفوغا وحكو ريقيا قيليني أريقيني لولكيني مغالويكيني يا يعني لكن ماركي بيأدها لغا صوبحو
oo adigu gurigii la afar koono weeye ee waxaad doontaba ku cabay, waxbaad ku cabaynaysaa, waxbaad ku guraysaa. Waryaa dhegaysu, saasaa tahay, haahay waa Soomaali baa tahay, kada baa tahay. Af Soomaali buu kula hadli, waa waalidka dadaalay oo sida fiican u dadaalay weeye. Soomaali buu kula hadli, diintii buu kula hadli, masaajidku geyni sabtiga iyo axadda waa soo kaxayn waaye. Subaxda isniinta aroortii 4 o'clock gagagac haye, xagee loo socdaa? Kakakakak baskiba ku sugaya dhaqso haye, labis dharka u geli, ku canya yub waa ku kaas, ya jaakadihiisa iyo wixiisa iyo winter way u geli, ku caday ful gaariga hayeela ku tuur. Hooyooyin meelaha taagan, jidadka taagan, wax badan aragnaa oo subaxdii markaynu meelaha maray ama ujeed haye saar. Markaasaa ugu dambaysa afarta galabnimo u imaanaya, afarta galabnimo waayahay. Xaggee bay jirtaa su-aalaha ardayduna soo weydiinayaan? Aad bay u yaabadan yihiin, aad bay u yaabadan yihiin, yaa aad bay u yaabadan yihiin. Arday baa wuxuu soo weydiiyey Facebook, wuxuu yidhi macalinkaygii baa noo yimi, macalinkaygii cuntu noo keenay, wuxuu noo keenay macmacaan buu noo keenay. Macmacaanku noo keenay wuxuu yidhi saaxiibkay baa ii soo hadiyeeyey. Yaa saaxiibkay ma fahamta, yacni macalinkii waa nin laga roona ah, wuxuu leeyahay saaxiibkiisa ninkaygii baa ii soo hadiyeyey macalinka oranay, ardaydii buu ku leeyahay. Marka cuntadaas macalinoo wax ma ka cuni karaa? Way fatwada weydiinaya wiil, su-aasha wiilka weydiinaya, yaa macmacaankaas ma cuni karaa? Marka ardaygii kasoo baxay meesha waa kaas meeshiis. Marka maxaad malaynaa? Marka ay noqon xaaladu say noqoni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa qadarin karaa. Arrintu waa khatiir. Marka takaamul haddaanu jirin macalinkii iyo haddaanay isla shaqaynayn, yaa ardaygii masalan macalin wiil kale to wuxuu ku leeyahay gabar kale, waxaa weeye macalimadii baa noo timi, macalimadii markay noo timi nin baa la socda saaxiibka, waxay leedahay waxaan maanta idin barayaa, saaxiibkay baan idin barayaa, saaxiibkay gabdho waaweyn baa jooga meesha oo maaran oo bismi illaahi raxmaan raxiim mid baa tiri, markaasaa la qabsada gabar baa saas tiri, yaa astaghfirullah bay tiri, markaasaa la yaa war maxay leedahay, yaa hana markay tiri saaxiibkay baan idin barayaa. Marka bii-adii iskuulkii haddii aanu yacni la socon waalidkii tarbiyadii aad siinaysay oo akhlaaqdii diintii dhaqankii luqaddii wixii haddaanay isla socon oo isla jaanqaadahayn, wax badan baa ilmahaas marka waxaa ku dhacaya wareer. Walidaalika ayay timi inay yimaadaan ilmihii marka muddo xoogaa markuu roonaado, marka hore uu iska yaryahay, waa qof la xukumo. Caqabaadkeenu insha allahu tacaala ku arki doonaa muxaadarada labaad. Markuu xoogaa soo madaxa soo qaado, yaa waxaa ku dhacaya infisaam, wax la yidhaahdo u kala dhambalmaya, u kala dhambalmaya shakhsiyadiisii ayaa kala dhambalmaysa, oo dhinacna waxay la jirtaa odag iyo habartii iyo islaanimadii iyo masaajidkii baa dhinac haysta, dhinaca kalena nolol kale oo ka duwan tamaaman different ka ah oo boosid u ah baa dhinaca kalena uu ka yahay. Marka waa qof laba kalar leh uu noqonaya, two colors, laba kalar oo nusna uu dhinac yahay nusna dhinaca kale yahay. Marka arrinkaas ayaa wuxuu keenayaa marka dib si sariica haddaan qodobkan si aan uga baxo, qodobka toddobaad waxa weeye aasaaska tarbiyadu wuxuu ku dhisan yahay wada tashi aabbaha iyo hooyada, iyo inay one plan ku heshiiyaan, khudda waaxida inay ku heshiiyaan, xataa haddii ay joogaan way bay-ad islaamiya, khudda waaxida inay ku heshiiyaan. Oo yacni ay yidhaahdaan war cunugan qaabka aynu yacni ula hadlayno waa qaabkaas, waxyaalaha prioritieska ah waa qaabkaas, waxyaalaha inoo suurtagalka ah waa qaabkaas, ilmaha waxyaalaha la siinayo, waxyaalaha loo gadayo, waxyaalaha loo tawfiirinayo, maxaan kuu sheegay meelaha la geynayo, waxa ay guriga munaasib u ah, waxaan munaasib u ahayn, waa in aabbaha iyo hooyadu ka tashadaanoo intay yeeshaan balaan mucayana markaa dejiyaan, taasaa loo baahan. Qodobkaasna waa qodob lixaad.
todobaad baan dhihi lahaa. Qodobka sideedaad waxa weeye, guriga ilmaha ku korayo, meesha ilmuhu ku korayo waa inay noqotaa guri nabada, guri nabada oo jacayl iyo kalgacal iyo ixtiraam iyo qadarin ay labada meesha odayaasha ka ah, odag iyo habarta, ay ka dhaxayso waa in loo baahaya, si ilmahanu nafsiyan iyo saykolojiyan iyo maaragtay camaliyan tarbiyan diiniyan uu u noqdo ilma si fiican u kora oo wanaagsan. Ya marka ilmahaas maaragtay la dhunkanayo, xudniga labadaba la gelinayo, loo qoslayo, lala ciyaarayo, la kaxaynayo, madaxa loo salaaxayo, aabihii iyo hooyadii hortooda ay ku wada faraxsan yihiin, ay iska maaragtay labadoodu wada qoslayaan, ay si ixtiraam leh wada hadlayaan, kelimada kalgacal iyo ixtiraam leh ku wada hadlayaan, arrinkaasu tarbiyada ilmaha wuxuu ku yeelanayaa saameynta ugu weyn. Waxaa weeye jawiga guriga waa inuu yahay guri yacnii jawi wanaagsan oo kalgacal iyo jacayl leh, siduu ilaahay ba subxaanahu watacaala uu yidhi, wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, ayaa loo baahan yahay. Wixii niqaasha, wixii maaragtay hawl ah oo odag iyo habarta ka dhexeeya, bedroomkooday ku dhiskas garaynayaan, ku niqaashayaan, ku soo kala goosanayaan, ku soo habaysanayaan, ilmaha hortooda ma jirto. Yacni waa inaan waxba maaragtay la maqal, qaylo, iska horimaad, dalagaal, yacni jug iyo jag. Ilmihii marka wuu kala qaybsamayaa sidii tarbiyadiisii u kala qaybsantay, oo iskoolkiisii iyo madrasadiisii iyo masjidkiisii u kala nafta u kala jiitay, ayaa odag iyo habartiina kala jiidanayaan, odag iyo habar isdiranaya habeen iyo maalin, oo buuq ka taagan yahay yuu raacaa. Ma habartu u hiiliyaa? Ma aabuhu u hiiliyaa? Ma aabba adaa garleh, hooyo adaa garleh, ilmaha hadday ka sugayaan waa dad wareersan wey. Marka waxa weeye arrinkaasna waa arrin, arrinka ugu dambeeya waxa weeye mas-uuliyadda tarbiyada, in sida loo kala qaybsaday ee ilaahayna subxaanahu wa tacaala u kala qaybiyey inay ahaato wey, oo hooyaduna tarbiyada guriga iyo ka warhaynta ilmaha iyo mas-uuliyadda ugu weyn, ilmuhu waxay u baahdaan iyada weydiiyaan, la hadlaan, inay gurigii hawshiisii daakhiliga ahayd mas-uul ka tahay, aabbuhuna risiqii iyo raadintiisii uu mas-uul ka yahay, wixii kaleto tarbiyada ahna laysla kaalmaysto. Marka taasna waa arrin daruuri ah. Ama haddii maaliyan odagiina laga maarmo, maxaan kuu sheegaaya, habartii iyo odagiina yacni isgarab ordaan, waxaa ku imaanaysa dhibaatooyinka aan ishaari doonno oo tan berri insha allah muxaadaradeeda aan kaga hadli doonno. Maxay yihiin caqabaadka, maxaa keena ilmaha inxiraafkooda iyo ka dhicidooda iskoolka inay ka dhacaan, inay mahsanaadaan, tacliinta inay ku hormari waayaan, dhibaato xagga tarbiyadooda inay ka timaado, inay maaragtay xataa geliso maaragtay suuqa inay galaan, inay waxyaalo xun maaragtay ay ku dhacaan. Insha allahu tacaala xaadarada labaad baan caqabaad kaga hadli doonaa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Spread the word of Islam. Spread the word of Islam.